shantii cisho ugu dambeysay waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga ee dekedda berbera. arrinkan oo ay ka dambeysay kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay ganacsatada waaweyn ama nimanka wakiilada ka ah maraakiibta konteynerada qaada iyo wasaaradda ganacsiga ee somaliland. haddaba arrinkan ayaa saaka xilli hore waxa uu sababay in ay dabadda usoo baxaan ragga muruqmaalka ah ayuu ka xamaasha dekeddaasi, kuwaasi uu adkaysan waayey muddada ku dheeraatay ee shaqo la-aanta ah. raggan oo ah rag aan mushaar qaadan oo inta badan ku xisaabtama yuumka ay kasoo shaqaysaan dekedda berbera ee ka shaqan jirtay dekedda konteerarada, wixii meel kastay u baxayaan way xanimantahay. dad baa nabiilka uga diri jiray masaariifta, reeraana ku masruufi jiray, annagaa masruufan jiray, magaalada camal kale kumaanu hayn. waxaanu leenahay shaqadayada iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnay. waxaanu leenahay madaxweynaha amase wuxuu dirtayba arrinka hoosa loo eeg. waxa weeye anugu waxaanu xamaalin, waxaanu ka shaqaynaa dekedda koontirarada. kabacdi xaas iyo ciyaal iyo reero ayaanu ku masruufi jirin. waxa weeye muddo iminka toddobaada way kala xidhnayd. wax kale oo anugu ka shaqayn jirnay iyo camal kale oo aanu haynin midna ma jiro. waxa weeye hadday dabad u baxaan iyo haddii meel kastoo loo rarayo anagu baa ka shaqayn jirnay. camal kale oo aanu hayn oo noo soo raaci jiray koontiirada aanu ka shaqayn jiray ma jiro. waxa weeye aniga iyo xaaskii iyo bulshadii wixii nagala shaqayn jiray intuba waxa weeye way bilaa camal bay noqdeen. yaraabku wuxuu maraya wasaarada iyo madaxtooyada lagu sheegay wuxuu maraya iminka dan yartay inuu madaxa ka guro gam ayuu maraya handaraabki ummadda hoose loo eego madaxweynuhu cabashadii dan yartay wuxuu ka noqday qalbi dhagax wax la qaadan karaya maaha. waxaanu nahay marqumaalkii dekedda berbera reeraan uga shaqaynaa caruur yaryar iskuullo wax walba weyna dabadaali. waddaanu nahay ummaddeedii marqumaalka ahayd ee badnayd aad baan u dhibaataysanahay intii ganacsigii istaagay kotaresku wasiirka ganacsiga waxaan u sheegay hadduu isagu mushahar yahay oo caruurtiisa iyo waxay isubaay u xafidan yihiin. dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala. dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego waxaan ahay shaqaalaha khaaskaa dekedda ka shaqeeya oo ah qaybta kontinerada. dee maadaama uu qofkii uu masaariif iyo usoo shaqo tegay dee inuu arsaaqadiisa kasoo rito madaxweynaha iyo wasiirka waxaan leeyahay dee maadaama uu iniga wixii nahay sasaar tahay anagu yoomkaygu wuxuu noogu xidhan yahay kontinerada dekedda ka imanaya. markaa waxaan madaxweynahaasi aadaan ugu boorinayaa in cunaqabantaytaha laga saaro, sababtoo ah waxa annaga noo saaran meesha waxa weeyaan yoomka aan soo ridanayno. maalinta dekedda hay ina shaqeynaya ina kontinerada aan la soo saarayn. dee annaga yoomkaygii meelaha ku qoran yahay ma garanayn, laakiin iyagu waxoogu waa mishaar. markaa waxaan u baahan danteedu waxa weeyaan waxaan nahay shaqaalihii ka shaqayn jiray kontinerada ka xamaalan jiray baan leenoo maamadooda iyo masaariiftooda kala soo bixi jiray muddo shan cisho gaadhaysa. wax allaala iyo wax noo dhaqaaqayo shaqaahoo ma jiraan waxa weeye waan daraabana. dhanka kalena qaar ka mid ah oday dhaqameedka magaalada berbera ayaa arrinkan ka hadlay iyaga oo labada dhinacba baaq u diray. saameyn kusoo korodhay magaaladii, magaaladana waxay ahayd magaalo xeeba, xeebtaana dadka jooga way iska xamaalan jireen oo waxay ku noolaayeen waxaa dekedda ay kasoo xamaashaan. ijinadii in la xidhay xafiisyadooda waxay shaqo tegi jiray dad badan oo xoogu badan baa u shaqo tegi jiray. qaar ka xamaada iyo qaar waraaqa u qaado gacan yara iyo dad badan oo magaalada ka mid ah ayaa dee nolol maalmeedkooda u doonan jiray. arrinkaasi wuxuu keenay xafiisyada la xidhay waxay keenay inay boqolaal qof oo magaalada u xamaalatiin ay ku shaqo waayaan ayuu keenay. waxaan leenahay dowladdu iyada dadka dee u dowladda iyadaana wax u dejinaysa waxay u dejinaysa inay qaabo badan u eegto oo aanay u eegin uu ninkan ay leeyihiin agensigii ay leeyihiin waxbuu fuulo iyo lacag badan buu cayn ee ay u eegaan dadka badan ee horta ka shaqaynaya. taagma arrimo soo noqnoqday oo arrinkan dekedda iyo wakiilada maraakiibta waxaan leeyahay
idinku ama wiilka dawladda weyn ogaatan waa qasab. Dawladdana waxaan leeyahay waxaan waa dadkiina haddii aanay soo sheegin oo aanay aanay wada hadal iyo waa tashi intaba kusoo leekaanay aanay waa tashigaayo isku tanaasulka aanaynu samayn wax alla wax inoo suurageliya ma jirto. Midi midi ka horgeena waa dhibaato. Waa miiska wada hadalka kusoo noqda. Imika weyn ognahay maciishada halkay marayso. Maciishada halkay marayso weyn ognahay. Berberi waxay ahayd meesha kaliya Soomaalilan miskiin korisa. Maanta miskiin baa sheegtay taajir bayna korilay. Inta badan marka muranada noocan ay soo kala dhex galaan wasaaradaha dowladda Soomaaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ama ganacsi ama waxaa inta badan soo kala dhex geli jiray madaxtooyada Soomaaliland. Arrinkan ayaana u muuqda in madaxtooyada Soomaaliland ay xilligan ka gaabisay in ay khilaafkaasi ka dhexdhexaadiso labada dhinac ee xilligan isku haya khidmadda ay qaadaan mas-uuliyiinta wakiilada ka ah maraakiibtaasi. Taasi oo sidayn hore u sheegnayba xukuumadda Soomaaliland iyadu ama wasaaradda ganacsigu ay markii ugu horreysay taariikhda faraha la soo gashay ganacsiga xorta ah ee Soomaaliland. Oo Yasiin Jaamacali, magaalada Xibiti Berbera.